كلن رنتي وكلن كوبن أو دور قفوق رنتي نجم مهم هاي بنوي نجم مقيهين لكن هرت وحن مركو هرة ما هاد نقبل لعدم سوي شيء دنيا خيار تشرفت الله هالكفر ده ورنتي وقتي نقالين أوجهينات رنتي ويدك كجسوق أي سي رنتي قالية إن النص هرتين تساكم الله خير waxaa jira runtii barnaamij aynu faahfaahintiisa xagga dambeyka geli doono oo guud ahaan ah barnaamijyadan dowladda Mareykanka oo ay dadka dunida ay doonto inay runtii dalkooga wax kaga baraan iskaashina ay ku dhaliyaan jiilasha maxaa la yiraahdaa dunida iyo dalkooda marka hadii jeer kul barnaamijyadaas way kala duwan yihiin inta badan wasaaradooda arrimaha dibadda iyo safaaradooda ay dalalka ku leeyihiin baa wada wado partners ku ah marka magacyo kala duwan bay leeyihiin mid ka mid ah waxa la yiraahdaa International Visitor Leadership Program oo ah barnaamij ay bilaabeen 1940kii ma filayay ay bilaabeen oo ugu talagaleen runtii sanad kasta 5000 oo qof ayaa dunida dhan isugu yimaada oo yimaada Mareykanka marka waxay maraan 2100 state kala duwan bay maraan dawladnimadooda wax ka bartaan wax ka bartaan hanaanka u shaqeeyaan iyo sida yihiin marka runtii maxaad ka soo baran kartaa markaan eego Soomaaliland lifteedu haday barnaamij noocaas ah sameysan lahayd oo nabadda iyo xasiloonida dowlad dhiska iyo dimuqraadiyadda iyo wax wada lahaanshaha iyo runtii horumarka laga baran lahaa mala waxaan islay barnaamijyo caan u noqon lahaa oo laga heli lahaa waliba dowlado kale laga heli lahaa fantasyna inaga bixiyaan waayo waxay bixinayeen ba waxay ahayd inta uu qofku joogo wixii uu ku noolaanayo runtii haydii kharashku ku imanayo kuna tagay dalkiisa ku noqonay marka barnaamijka hoosta guud ahaan kaas uu ku saabsay aan doonayno maanta inaan dadka shir kareyno haddaan ku horeysi kooban saadiyana runtii iyadu barnaamijka qaybtiisa muhiimka ah aan siin doonaaye waxa weeye aan waxa ku maqnaa 22kii March ilaa 22kii April oo markaa noqonaysay muddo halkaan state cisha kula halkaan 22 cisha 20 cisha muddo 20 cisha marka laga jaro dhowrkii cisha si socda ama soo socda waxaan ugu tagay 24 wadan dadka kala socda oo marka West Africa iyo South Africa dalalka ku yaal iyo le maxaa la dhahay East Africa ba East Africa aad baan ugu yaray qof ka socday maxaa la yiraahdaa Uganda iyo qof Kenya ka socday anigu baan ahayn inta kale wax u badnaayeen Afrikada ku hadasho afarsiiska oo iyaga laftoodana meetingada marka la isugu yimaado runtii aad kala duwanaansho badan dareemayso kuwa dad runtii aad faaladoodu badan tahay oo dad hadalka ku dheeraada oo mala luqad farsiisa soo dhanaysa sidaas abay ayayba tahay in badan bay hadlaan runtii aad u badan deedna runtii waxa noqonaysa hadiiba ay 5 qof wada qaataan meetingka oo iyaga ka mid state department ko kale marka tagtaan ama guriga cad inaad waqti helinba oo intaas uu labadii saacadood bay qaadato oo iska soo noqotaan adigoo aan fikradahaaga dhiiban markii aan meesha gaadhnay 5 gobol bay nimariyeen gobolla markii ugu dambeysay ka soo baxaynay waxa ka mid ahaa Washington DC mid kale Oregon la yiraahdo region oo koonaha kale runtii ah oo magaalo Portland la yiraahdo teeda labaad ma filaya waxa kaleena geeyay gobol New Hampshire la yiraahdo gobolada ugu yar ee Mareykanka ah iyo gobolkan ay ku taalo magaalada maxaa la yiraahdo Atlanta ay ku taalo Georgia ay idin geeyeen Chicago markii dambeen si doofin laba cishan ayay idin joognay marka oo aanan ibaan filayn gobolkana leeyahay state-kaas marka intaasan horta goboladan marnay intaas ay ahayd iyo magaalooyinku waxyaabihii ay natuseen waxa ka mid ahaa ee ugu muhiimsana dawladnimada Mareykanka ay u sameysan tahay marka laga tago shaqooyinkii Washington DC laga qabanay oo ahayd guriga cad iyo safaarad state department labadaasan ugu muhiimsana kulamada ku qaadanay USAID ka waan tagnay xaruntooda iyo guddida doorashooyinka qaranka federaalka guddida doorashooyinka iyo muhiim ahayd oo macno badan leh inay sameeyeen maadaama waqtiga doorashada uu ku jirnayo laga soo bilaabo 2002 ilaa imika democratization stage-kii inay u maray macno badan bay sameeyeen commission-kooda soo sameeyay waxyaabahan ogaado wax ka mid ah madaxweynahaaba gabigooga wada magacaaba badankooga intooda ku badan laakiin dee nidaam bay leeyihiin halka waxaan ku ogaaday inay dimuqraadiyadu guun tahay oo aad u soo runtii ay aad u marka ka tagnataa gobolada kala oodan baarlamaanka ka qayb galay doodiisa guddi hoosaadeen shaqadooda ka qayb galay waxaan ka qayb galay maxaa la golayaal deegaan oo doodaya maayaran la kulanay waxaan la kulanay departmentiska waxbarasho
oo iyaga markay imikale leeyay gobolka George oo kale waxa weeye dibada saabku madaxweynaha gobolka baarlamaan buu leeyahay wax kale uu leeyahay departments buu leeyahay marka department ka education ka ninka haysta wasiirka waxbarashada kale moodayada gobolka marka dabeedna waxa qaranka iyo ka dhaxay federaalka gobolku aad buu yartay wadooyinka waaweyn siyaasadda guud ee rimaad bidda waxyaabo yar yar bay runtii laakiin nolosha gabigeedaba iyo sharci dejin wax kastaba waxad moodaa aan ilaah xeer dejin waxad moodaa maxaa la ilaahday in ay gudaha uu gobolku isagu ismaamulay oo aan waxba uga baahnayn qolada Washington fadhida waxa kow isheed ku soo dhacdo dareenkayga soo jiitay xilliga ay dowladnimada soo wadeen maan arag dhisme dowladeed oo dhisme kastaba dushu kaga qoray xilligii la dhisay ee uu golaha deegaanka ee magaalo yar oo Manchester la yiraahdo New Hampshire ku taalo aad u yar runtii oo caddaanka ay ku badan yihiin tusaale ahaan markan maayirkeeda booqanaynay dhismihiisa waxaa la dhisay 1876 kii la dhisay marka dadka 1876 lahaa golaha deegaanka oo shaqeynaya baarlamaan gobol lahaa maxaa la dowladnimo lahaa hay'ad dowladeed lahaa dee aad bay runtii maxaa intaa dhacayay try and error badan dabeedna halkii maanta joogaan dee waxay ku gaareen taariikh bay ku gaareen marka innaga ma shortcut baynu sameynaynaa mise the same cycle oo discussion keenay dee noqon doonta runtii waxa iyaga in marti uga nahay taas horta waxyaabo aan ogaaday kamid laba waxa ugu muhiimsan ee sheekada waxa way dadka marka aad eegto attitude-kan oo miimadeed aan arkay qof kasto Mareykan oo la kulanto hata xaafadna dhaho household bay jirtay aanu maalin la nooleyn oday iyo islaan iyo bisad yar oo haystaan inay dhaleen oo koobi sidda jira marka afarta qofi saddexda qofi bisad yar marka aad eegto macal bisad lifteed waxaad ka dareemaysaa inay Mareykan wax weyn u haysato oo runtii yaani waxay ku oranayaan America is the land of opportunities, this is the land of life. Anagu United States of America waa wax weyn, danta Mareykankuna waa wax muwaadin kasta inuu ka shaqeeyo. Marka waxaad soo leysaa sidee dadkan talo wacyigelinta inta lagu geliyo maskaxdooda, taasina runtii waa lesson labaad oo aan ka barnay sanada sidaas aan runtii ka soo arkay. Weedarku dhib ugu ahaa, dhoofku dhib ugu ahaa, laynka dheer ee siimari dhib ugu ahaa, kan soo mariyayna uu ka sii darnaaba. Waa in marka jikaaga ka nimidayn dooxa tagnay dameen baan tagnay, haddana waxaan tagnay maxaa la yiraahdaa sababaha haddana hargeysa. Marka waa shan diyaaradood, marka waa dhib aad u badan. Baasaboor wacsi warqad diyaarad oo soo googoodo 28 soo haystay un baasitay. Marka runtii intaas aanan ugu soo koobi lahaa. Shan jir suucan bay soo dhaweeyeen, safarada waa intaga fiisihii baa la siiyay New York. Taasi maxaa la yiraahdaa, waxaan tagay Washington markaan tagnay, toddobadii casho waxay na barayeen. siday dowladda Mareykanka u samaysan tahay anigu White House kama tegana waxaan tagnay Capitol Hill waxaan tagnay oo baarlamaanka labada dhinacba senatorska iyo bahalkooda weyna geeyeen labadaba ahaa aan ku tukanayba jimcihii waxay leeyihiin meel lagu tukado jimcihii aan kusoo tukanayba Capitol Hillka waxa ahaa seminaar buu ahaa maalmada casho horeysay marka waxaana loo sharxay sida Mareykanka u samaysan yahay dowladda government-ku soo samaysan yahay sida loo sameeyey madaxweynaha Mareykanka wuxuu qabtaa afar shaqo keliya is responsible of the money lacagta isaga mas'uula wuxuu ka mas'uul yahay security-ga isaga ka mas'uula wuxuu ka mas'uul yahay waxa jiraan lacagta security-ga foreign international relations-ka ha foreign affairs-ka isaga ka mas'uul yahay iyo general security-ga there's nothing else uu shaqo ku leeyahay isagu qoladan la yiraahdo senators-ku waa 100 kontonka hal labalabo xataa alaska oon cidba joogin iyo New York oo malaayiin dad joogaan isku baawar weyn labada afarta qof ee ka yimid marka laba qof bay soo dirtaan senatorsku labada qof oo nimanka decision ka dalka gaara nimanka deetana ka daba dooda ee ka daba eriyada ee halkayaa waa qoladan ka dahoosaysa iyagoo 300 iyo dheeraad 300% ku waasay iyaga markaa waxaa loo soo kala doortay sida gurweyn si uu kala weyntay meesha dalku uu kala waaweyn yahay statesku sida uu kala dad badan yahay iyaga loo soo doortay marka iyagu waa ka duwan yihiin laakiin haddana waxay ku tusayeen kulligood waxay leeyihiin networks kaara walwalo wax interestkooda ama bahalahooda marba isku xidhmaya xataa kuwan democratica iyo republicanku waxay leeyihiin intergroups ka shaqeeya intergroups ka shaqeeya security-ga intergroups ka shaqeeya environment-ta intergroups ka shaqeeya waxa intergroups bay leeyihiin marka sida ay u egyihiin inay u kala qayb qaybsan yihiin waxba uma kala qaybsan
وحيون كلا غيب سمان وان سم إشيو كبتي ما عدو أيه وياك هذا لكن أنت بضم وين وضعش قيام جو حد كيلس وانا سو ده ميل بالدنقوين بس كسو ده هرتك شيء ده مكا نقول بوفيس كيسولي هاي وين وضعش قيام كامر كان صوت سن لبدا وين كا حنا السيس نحن بروفيسور أنا ويا مكشر حيس الدول وصمي سنتي وحمد حوين هو قبطه سنة ترس وحق قبطان هاوس ريبريزنت فكسوح وقبطه دولة ده واحد دلك واحد حكومة سات شيء كسو جوفرنرسك استيت ولي بقى يدا واحد دولة كاروتها دقمة ولي بقى كونت ولي بقى إلا يا كونت كسعني كونت جور بس تسفوليه ودقمة ساس سعني سو جوبل دقمة كونت يا إلا يا كونت يا كونت جو شريف كاريلا بلس كارا إد كارا ماشى وحبه إسكو ما حبنا هدي أي دقمة ده ندي دو كان جوفرنر كوركيس دب أفريقيا العربية ورسعه أنا جو حسن ما فعانا مرك الديمقراطية كو أدبوا هذا كده وانو 200 years old بيه سمعت لو رفيج كو بوب بدانه ملك ورسانة إشيوة يجي مال سيرين كهذا خاعي مرك أو حنوشر حيين إكسات اللي بروبلمس من يبل استحدي سمعت أنا والله كلا ماي ماشي وحي على برنامج وين برنامج كان هذا عن تلاقي الله if we link them أنا جانا حي تلينكس كي قل لها هذا اللينك ما ده حلاقي الله all types of projects بالرسمين not only that حنا هلا وحنا نقابلتي عنو ليبراريو ده قالوا قابلتي عنو العقد ولا كذا ما حيتب هالكينو قابلتي إنه حتى ضد يربى إنه جينا كتجا إنه كورين كردت كتجا سنة كحلا يا بتريك الصومالي ده دم قفي الله بيسد حين كتجا إنه different programs كجيل كردت بدن درن كرو مركا قرشو حوين معها just مريكا بانتون doesn't make a lot of sense من كم حد معنا سمعين السدين وقف عيدنا مش how do we make use of that major program وأنا فندس كان أقول له، أبلتي كان أصمينا، الموناي تيم كان أصمينا، مركعين كواصينيو، دت كتير وح كمدة النجاد، وح كتير ما أوفي سي بيجا، بينها، محل ده، هيومن رايتس، كوميشن كا قارن كا، جروب، جامها، جروب بلارن ده تيجي، مركع ولا بلبن ولا سوق أحسن كرا، أفرفرنا ولا سوق أحسن كرا، لكن الموناي تيم كي وين بتشره. This is the program. You can ask any questions you want.